بسم الله الرحمن الرحيم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلنتي وعنا وراكسن دادكا نداون ريو ملكستا واجوكتان هالكاني وصمال امريكان تيفي وان سيتوسا إذن كسو قدبيني نو استيدي هايغا كوية اللام مقالدة منيابلس غوبالكا منيسورا دالكا مريكنك برامشكن كوبان ايا داو ديال وحانوكو أهل دونا يدو هورا آن دوكو شاكنا إن لا أدكي شرعيغا دادكا سو قلوغا أما لوكتوكو سو قلية دالكا مريكنكا oo shuruuc cusub haatan laga soo saaray ayaa waxa sharciyadaasi kamid ahaa toddobaadkii hore maalintii 3-da ahayd ay soo saareen dawladda Mareykanka in dadka soo galawayhi ay buuxiyaan form loo yaqaan CPP1 formkaasi oo markaas ay Mareykanku dib u eegi doonaan inta dadkaasi aanay dalka Mareykanka toos u soo galin ama loo ogolaan sharciyadaas waxa uu sheegayaa in formkaasi CPP1 oo keen karo in qofka la ogolaado ama la diido dadka la diido oo dhan dhamaantood waxa lagu celin doonaa waddanka Mexico taa macnaheedu waxa weeye in dad yar oo fara ku tirsa oo laga yaabo in xaaladooda iyo duruftooda loo ogolaado in dalkan Mareykanka ay soo galaan iyadoo kumaan kun qof ay soo galeen taas oo lagu qiyaasay bishii 30,000 oo qof inay markiiba soo galeen hadaba dawladda Mexico ayaa iyaduna maanta sharci kale soo saartay oo sharcigaasi markaasi ku aadan waa maxay sharciga Mexico ay ka soo saartay dadka soo galowga ee dalkeeda soo gala una soo gudba waddankan Mareykanka hay'adda dhinaca caawimada qaxootiga u qaabilsan dalka Mexico oo marka la soo gaabiyo loo yaqaan COMAR ayaa mas'uulka u sareeya oo lagu magacaabo Andres Salmis waxa uu sheegay in warqada ogolaanshaha ee dadku markay soo galaan dalkooda ama dalka Mexico waxay hore u soo qaadan jireen warqad ogolaansho ah oo ah in dadkaasi la ogolaaday dabeytana waxay u soo dhaafi jireen dalka Mareykanka iyagoo warqadaas wata Mareykankuna warqadaasi ayay eegi jireen in dadku sitaan kadibna waxay ogolaan jireen dalkooda Mareykanka weeyaan in ay hore u soo galaan hadaba Andres Salmis oo ah mas'uulka hay'addaasi marka soo gaabiyo loo yaqaan COMAR ee waddanka Mexico ayaa waxa sheegay iyaguna in haatan warqada lafteedii ay dadka u diidi doonaan waa caqabad kale oo soo food saarisa dadka soo galowga ee dalkan Mareykanka u soo socda isla markaasina daayira u noqonaysa amaba ay arki doonaan in dhibaatooyinka intii hore ay ka sii ballaaranayso haddaba Mareykanka aan raadin Mexico maxay u diidaysaa inay dadkaasi soo siiso warqadaasi ogolaanshaha ee Mareykanku ay tiraabsan yihiin lagana yaabo in dadka warqadaha sita Mareykanku ay tixgelin siiyaan arintaasi jawaabteeda ayaa daawadayaal waxa ay noqonaysaa hindisaha hore ee Mareykanku ay soo saareen ee ah sharciga inay buuxiyaan CPP1 iyagoo kaam ku jira oo aan wali soo gudbin dalkan Mareykanka lana diidi karo dibna loogu celin karo dalka Mexico ayaa Mexicana ka falcelinaysa ama ba ay canaadeysa ama ay ka hortageysa waxa leedahay annaguna ma siin doono warqadaasi sida Mareykanku ay u diideen ayaan annaguna u diidnay waxa mid dadka qaxootiga ama soo galowga in markaasi la isu turturayo oo waddanka ay ka soo galeen Mexico iyo dalkan Mareykanku oo midba midkii kale uu ku riixayo dalka Mexico ayaa waxa uu diidayaa hadaba culays ballaaran oo ay Mareykanku iska soo tuurayeen in xaggooda loo soo tuuro oo dadkaas ay noqdaan ملايين مركز دنبه دالك مكسيكو كن نقادة أو نقضة دال هكاسي كن نول شرعين أياد داو ديال وحا او كين كريا هاد دي مكسيكو آني أرنتاسي وحكا قبن إن دادك مريكن كا سو قريا أي أتكاتو سو قريتان كو دي فضلا أي مركو هره يوغو رحان رحانا أي أسو قريين دالك مريكن كا شرعين ay soo saareen Mareykanku talaadadii ayaa sidiisaba wuxuu yahay sharci muran badan iyo khilaaf dhaliyay waxana uu aad ugu eg yahay sharci uu hore u soo saaray xilligii madaxweynaha Donald Trump taasi oo ay maxkamaddu diiday waxa hadaba suurtagal ah oo rajada jirta ay tahay in ay qura maxkamaddu diido sharcigaasi haddii maxkamaddu ay diido sidii sharcigii hore ee Donald Trump uu soo saaray waxay noqonaysaa markaasi in dadkaasi loo ogolaado ama loo sahlo in dalkan Mareykanka ay soo galaan haddii taasi ay maxkamaddu xukunto waxay noqonaysaa dalka Mexicana inuu isaguna ku daydo oo uu sharcigaasi u fududeeyo dadka soo galowga oo uu siiyo warqadaasi labada dhinacba waxa mooda in ay culayska dadka faraha badan leh ay diidan yihiin in ay
ogolaadaan in dalkooda ay ku noolaadaan. Dalkan Mareykanka ayaa sheegay in 200 oo kun oo qof ay soo galeen sanadkan oo qura, taasi oo macnaheedu ay tahay in duufaandadii ay ku soo burqatay dalka Mareykanka taasina ay keeni karayso dhibaato lagu soo dhex dhunto amaba in ay tahay in xagga nabadgelyada marka hore xoog la saaro iyo weliba dhinaca caafimaadka. Dad kooban ayaa dalkan Mareykanka talaadadii sharciyi ay soo saareen ay u ogolaanayaan in dalkan Mareykanka ay soo galaan, kuwaasi oo ah kuwa xaalad bini'aadnimo lagu sheegay, lagana yaabo in dadkaasi in dhinaca caafimaadka iyo in duruufaha qofkaasi haysta in loogu ogolaado marka uu buuxiyo sharciga ama applicationka ama arjiga loo yaqaano CPP1. Haddaba rajada dadka ay qabaan dadka soo galooga ciday doonayaanba ha noqdaane waxa ay tahay iyadoo sharcigan iminka ay soo saareen Mareykanku salaasadii aynu soo dhaafnay in maxkamad la geeyo, maxkamaddaasina ay diido oo ay ka hortimaado in sharcigaasi la hirgeliyo amaba lagu dhaqmo. Waxaa la ballan qaaday in bisha May ama bisha shanaad ee sanadkan inagu aanu ku jirno in sharcigaasi uu dhaqan galo oo dadka markaasi lagu dabaqo sharciga cusub ee bisha shanaad ee May iman doona. Laakiin haddii maxkamaddu ay diido markaasi waxay noqon doontaa xilligaasi May marka la gaadho in sharcigii uu noqon karo mid fudud. Waxaa iyagana weli la ogol yahay inta ka horreysa bisha shanaad ee sanadka aan ku jirno intaan sharcigani aanu dhaqangelin in la ogol yahay in dadku ay sidii hore usoo geli jireen ay u soo galaan oo ay markaasi dacwadahoodii ay furtaan kuna noolaadaan dalkan Mareykanka haddiiba loo ogolaado in ay ku noolaadaan amaba ay sii joogaan. Sharcigan ayaa daawadeel wuxuu uu saameynayaa kumaan kun qof oo Soomaaliya oo aanay ku jirin kuwii hore usoo galay oo ka bilaabmaya bisha May ciddii markaasi kaam loogu yimaado amaba soo gaadha Mexico inay noqon doonaan dad haba yaraatee aan la ogolaan in ay caga soo dhigaan dalkan Mareykanka. Hore ayaa kumaan kun qof oo ka horreeyay sharcigani ay u soo galeen dalkan Mareykanka iyagoo kala jooga gobollada waddankan Mareykanka, kuwaasi oo sugaya markaasi in la ogolaado oo ay sharciyadoodii qaataan isla markaasina ay dalkan Mareykanka ku sii noolaadaan oo ay ka shaqeystaan. Hase yeeshee kuwaasi hore u soo galay ee gobollada dalkan Mareykanka jooga ma khuseeyo sharcigan aynu ka sheekeynayno ee salaasadii ay soo saartay dowladda Mareykanku iyo weliba dalka Mexico oo iyaguna sharcigan cusub soo saaray in ay dadka u diidi doonaan dhammaantoodba warqadda ogolaanshaha ee dalka Mareykanka lagu soo galo. Daawadayaal, sharciyadaasi iyo wixii kasoo cusbanaada dib ayaanu idinla socodsiin doonaa haddii eebaha awooddaliyu uu ogolaado. Inta ka horreysa daawadayaal, barnaamijkan oo kale ah waa Cali Xiraare oo dhammaantiinba idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgelyo.